dhibaatada gaadiidka ay ku hayso waddadani waad arkaysaan iyadoo isla saaka aniga laftayda shakalkiiga goysay. Waddadan ayaa u naafowday isla markaasina u bahdilan maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cayidiid Soolteeko oo mar labaad doonaya in loo doorto golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa. Burburka gaadiidka, hantida ummadda, booyadaha, shaqalada gaadiidka, foolxumada ayay qaran ahaan ceeb ku tahay waddada naafowday ee looga tagay dhismaha maayarka caasimadda magaalada Hargeysa. Sida aad la socotaan dayactirka Hargeysa Kalabayn, waddada oo 60 kilomitir ayaa shirkadda Cumaan uu 2 sano horteed ka bilowday caasimadda magaalada Hargeysa, iyadoo uga tagtay samaynta intani maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cayidiid Soolteeko. Sida aad la socotaan maayarka Gabile oo isagana looga tagay kontroolka Gabile ilaa Gabile oo 3 kilomitir ayaa maayarka Gabile hal bil uu